waxa uu ahaay madaxa gaalada kaas oo aan ka jifaneen la dagaalanka diinta islaamka mana uusan u reebanin hal juhdi iska badaay waxa uu ahaayna mid dabka dagaalka shidaba marka uu damo aniga waxaan ahay ابو سفيان الصقر ابن حرب ابن اميه ابن عبد الشمس ابن عبد مناف وحانا نقون اياه قاميها قرش ولي بس شكل انا وحو هاي قف عن ديرين او عن قابنين او لغا هيبيستو او عقل بدن احنا مد دقر بدن وانا ويلكي دقالك اما ابن حرب اساق ايميق عيسان واي اسليهين وحا اونا نولادين حلقي جاهليد اي حلقي اسلام كبا اساقو دقالة ماي او جيسي اه مركنا كان وحان اذينا سفر قابن لاكيس امد او بدن كفا ايدين او سامين الله وانا برنامج كيني رقي كوهر اي ريسناي رسولك صلى الله عليه وسلم قصدين وحي كوب بلابن ساعدق ومقالك لك سارة او يوتيوب كان جيل ميدين سبسكراب سارة اي عبد الحليم علي او رهاين ابو سفيان وحا اوغا انو نبي محمد yahayna mid sax ah kaas wali bana alla uu soo diray laakiin sakibir isantaag iyo xukun jaceel ayaa kala dhex galayna asaga iyo raacitaanka nabi muhammad (alayhi salatu wasalam) rasuulkana kadib markii uu bilaabay inuu quraysh ugu yeerana diinta madaxweynteedii ayaa waxa ay bilaabeen inay diidaan intaas oo kaliya maysan ugu ekaanin waxa ayna bilaabeen inay dhibaato ay u geystaan asaga iyo asxaabtiisa ilaa markii dambe ay danta ay ku kaliftay inay u hijroodaan dhulka xabashada waxaana ku jirtay inuu maxabiiba oo ahayna gabartii uu dhalayna abu sufyaan soo layaab ma aha arrinkaas gabar uu dhalay madaxii quraysh inay ka haajirtay gurigii madaxtani mada iyo sharafta iyo nimcada ayna aadana dhul aysan aqoonin ayadoo la carareysana diinteeda maxaa ka qurxoon diinta ramla bintu abi sufyaan ee nafteeda ay u hibeysay alla ayaana waxa uu qadaray inuu ugu bedelana guri ka khayr badanna gurigii aabaheeda abu sufyaan waana kadib markii ninkeeda cubaydullah ibnu jaxsham uu ku geeriyoodayna dhulka xabashada isla markii eesaas ciidada ee u dhameysatayna waxa usoo gashayna jaariyadii najaashi waxa ayna ugu bishaareysay inuu rasuulka alla uu raban inuu guursado waxa uuna boqorka uu usoo dirayna waraaqad uu ugu dalbanayna inuu u guuriyo asagana waa uu u guuriyay waxaana meher looga dhigayna 4000 oo dirham waxaana soo wadayna shuraxbiil ibnu xasan qarijkii ku baxay oo dhana waxa dhiibayna najaashi markii abu sufyaan ay gaarteen inuu nabiga uu guursadayna gabartiisa waa uu ku farxay waxa uuna dhahay waa nin sharaf leh oo aan loo diidi karin waxay taas ku tusaysaana caqliga abu sufyaan iyo sharaftiisa ha muxamed ibnu cabdillaah waa cadowgiisa waana ninka uu u diidan yahay inuu noqdana nebi bis waxa uu ogyahayna qiimihiisa waxa uuna siinayaana xaqiisa saasay tahayna waxa uu ku faanayaana sudahnimadiisa dagaalo badan ayay quraysh la gashayna muslimiinta waxaan ugu sanayna dagaalkii badar iyo uxud iyo qandaq abu sufyaan waxa uu ahayna qofkii shidaay oo horboodayayne dagaalkii badar oo keliya ayuuna ka maqnaay maadaama uu la baxsadayna hantidii quraysh waana kadib markii uu usoo dirayna damdam ibnu qifaari asagoo orday ayuuna soo galayna maka oo ku qeylinayane isbadbaadiya quraysho isbadbaadiya war ka soo gaara hantidiini abu sufyaan waxa uu soo banbaxay muxamed iyo asxaabtiisa ee ka gaara oo badbaadiya dadkana dagaalka ayay isku diyaariyeen qofna ma uusan ka harin madaxweyntii qurayshna wixii cagahooda ku doonteena naarta halkaasna waxaa lagu dilayna abu jahal iyo umaya ibnu qalaf iyo cutba iyo shayba iyo kuwo kale oo badan oo ka tirsanayna madaxweyntii quraysh iyo waxgarodkooda meydadkoodiina asxaabta waxa ay ku shubeen ceelka nabigeena sallallahu calayhi wasalam waa uu dul istaagay asagoo ku dhahaayo yaa cutba yaa shayba yaa umaya ibnu qalaf yaa abaa jahal ibnu hishaam ma heshen waxa uu rabbigeena idin yaboohay aniga waan helay waxa uu alle ii ballan qaaday bis abu sufyaan ma uusan ku cibro qaadanayn arrintaas laba sano markii ay kasoo wareegatay ayuu waxa uu go'aansaday inuu quraysh uu u soo celiyana heebadii ay ku weysayna dagaalkii badar taasna waxay ahaydna dagaalkii uxud waana kadib markii uu awoodayna xeeladiisii iyo caqligiisii inuu dagaalka uu ku horiyana muslimiinta uuna ka siibana guushii ay heleen uuna ugu bedelana jab halkaasna waxaa lagu imtixaanayna muslimiinta waxaana laga dilayna geesiyaashoodana 7 waxaana ka mid ahayna xamsa oo ahayna asadullah libaaxii alle sidoo kalena waxaa ku dhaawacmayna rasuulkii alle wejiga ayaana jug ka soo gaartay waxaana ka jabtayna iligtiisii hore waxayna mushrikiinta ay ku sigteen inay dilaan waana haddii ay kasoo gaari lahayna dhorkii saxaabi ee ku hareeraysmay waxaana ka mid ahayna sacad iyo dalxatul khayr kadib markii dagaalka uu dhammaaday abu sufyaan waxa uu bilaabay inuu ku jeestana rasuulka iyo asxaabtiisa asagoo ku dhahaayo dagaalka waa wareegta maantan u qaata maalinkii badar abu sufyaanna midaas qooq ayuu ka sii qaaday heer waxa uu gaaray laba saxaabi uu qafaashtay uu ku dhex daldalana magaalada maka dhexdeeda waana qubayb ibnu cadiy al ansaari iyo sayd ibnu dafina intuusan dilin ka hor ayuuna waxa uu ku dhahay ma jeceshaa inuu muxamed inuu maanta noogu jiro booskaaga adigana aala jirtiidna qoyskaaga asagana qoorta ka jarno waxay dhaheen wallaahi ma jeclin inay qodax muddo anigu gurigeena joogno wax uuna dhahay abu sufyaan wallaahi maana arkin qof ka mid ah dadka oo jecel qof kale sida asxaabta muxamed ay u jecel yihiin muxamed maysan kasoo wareeganin dagaalkii uxud ilaa 2 ama wax ka yar ilaa marka dambe abu sufyaan uu iskugu yeerayna kacbada qabiiladii carbeed oo dhan asagoo welibana dhaarinaya wax uuna dhahayay waxaan ku dhaaranaynaa qaarkeen inuusan qaarka kale qiyaameynin
ugu dambeeytiina waxa ay diyaarsadeen 10,000 oo ciidan ah waxaana hoggaaminayna Abu Sufyaan waxaana rasuulki Alle iyo saxaabada ay go'doomiyeen muddo bil ah bis Alle ayaa dhagartooda ku celiyay qoortooda tiradoodana maalinkaas waxba ma isan u tarin Allana waxa uu u soo direyn ciidankiisa oo isku jirana dabeel iyo qabow iyo biriq wuxuuna qulubtooda ku tuurayna argagax sidaas ayna waxay ugu laabteen Makkah Alle ayaana waxa uu muslimiinta ugu filnaadeen dagaal Abu Sufyaan asagoo mar ganacsi u joogana dhulka Sham ayaa boqorkii meesh ka telinaa ee la dhahayna Hiraqal ayaa waxa soo gaartayna fariin ka timaaday nabiga kaleey salaatu wa salaam abu sufyaan ikuu la socday ayana la soo qabtay boqorka ayana waxa uu ku dhahay ma idin ku jira qof reer ahaan u dhawna ninka sheeganaaya nabinimada wuxuu dhahay abu sufyaan haa waa aniga waxa uu istaajiyay hortiisa kubi kalena waxa uu ku amray inay istaagaana gadaashiisa waxa uu ku dhahayna turjumaankiisa waxa ku dhahday ninkan ayaa su'aal weydiinaya hadii been uu sheegana beeniya wuxuu dhahay abu sufyaan waxa uu i weydiyay nasabkiisa waxaana ku dhahay waxa uu ka soo jeedaana qabiil weyn wuxuu dhahay hadalkiis oo kala qof hore u dhahay ma jira waxa dhahay may wuxuu dhahay aabayaashi wax boqora ah ma ku jireen waxa dhahay may waxa u dhahay dadka madaxda ma raacay mis dadka danyarta ah waxa dhahay bal kuwooda ugu liita ayaa raacay waxa u dhahay mis siyaadayaan mis waa ay si yaraanayaan waxa dhahay bal waa ay si siyaadayaan wuxuu dhahay ma jira qof ayaka kamid ah oo diinta ka baxay kadib markii uu galay waxa dhahay may wuxuu dhahay qaaimiya waxa dhahay may waxa u dhahay been ma sheega mana ku taqaaneen beenta intuu san dhihin wax uu hadarta sheegayo waxa dhahay may wuxuu dhahay mala dagaalanteen waxa dhahay ha wuxuu dhahay se waa dagaalkiisa waxa dhahay qolobo mar ayay guuleysanayeen wuxuu dhahay muxuu idin amrayaa waxa dhahay wax uuna amrayaa Alle oo kaliya inaa caabudno waxnana inaa la wadaajinin cibaadada oo ka tagnana wixii ay caabudi jireen aabayaasheena waxa uuna amrayaa salaada sadaqada iyo dhoorsanaanta iyo xiriirinta qaraabada Abu Sufyaan markuu su'aalahaas uu ka jawaabayna waxa uu ku jeejeysayna nabiga iyo waxa uu la yimid wuxuu Hiraqal ku dhahayna turjumaankiisa ku dhahay waxa ku weydiiyay nasabkiisa waxaana ii sheegtay inuu ka soo jeedana dad sharaf leh waa sidaas oo kalena rususha waxaana laga soo saaraana qabiilka ugu weyn sidoo kalena waxa ku weydiiyay qof hore muu dhahayna waxa uu dhahay waxaan idhahdayna may hadii uu dhihi lahayn qof ka horeeyay hadalkaas oo kale waxa ku dhihi lahay waa nin dhahayna hadal hortiisa la dhahay waxa ku weydiiyay aabayaashiisa boqor mu ku jireen waxaan idhahdayna may hadii aabayaashiisa ay boqor ee ahaa lahayn waxa ku dhihi lahay waa nin raadinayna boqortooyada aabayaashiisa waxa ku weydiiyay dadka danyarta ma raaco mise waxa ii sheegtay inay raacaan dadka duucafada ah waa sidaas oo kalena atbaacda rususha waxa ku weydiiyay masaa'idayaan mise waana qusayaan waxaan ii sheegtay inay siyaadayaan waana sidaas oo kale markii iimaanka uu dhameystirmo waxa kulu ku weydiiyay ma jira qof ka baxayna diintiisa kadib markii uu galay waxa ii sheegtay may waana sidaas oo kale marka bashaashnimadiisa ee hanatana quluubta waxa ku weydiiyay wax ma qiyaama waxaana idhahdayna may waa sidaas oo kalena rususha wax ma dhagraan waxa ku weydiiyay beema ku tuhunteyna ka hor intuusan la imaanin wax uu dhahayo waxa tiri may waan ogaa qof dadka aan ku been abuuranaynin inuusan Alle uusan ka sheegaynin been waxa ku weydiiyay waxa uu idin amraayo waxaana ii sheegtay inuu idin amraayo inaa Alle caabudaan oo uuna u shariigeelina oo ka tagtaana wixii caabudi jireen aabayaashiina uuna idin amraayana salaada iyo sadaqada iyo dhoorsanaanta iyo xiriirinta qaraabada hadii marka ay tahayna sida aa sheegtayna dhabta waxa uu hanan doonaa lugaheyga hoostooda anigana waan ogaa inuu soo bixi doono bismi isdhehenin inuu idinka idin ka mid yahay haddii aan awoodi lahaa inaa u tagana waxa u dhaqi lahayna lugihiisa abu sufyaana waxa u dhahayna marka hadalkaas uu dhahayna boqorka meeshoo dhan ayaa waxa ay noqotayna sawaaxan anakana banaanka ayaa nala soo saaray anigana asxaabteyda ayaa waxa ku dhahayna arrinka maxamed waxa uu gaarayna boqorka mana yaqiinsaninna ilaa aan ka soo galayna islaamka ilaa arag abu sufyaan been xataa muusan u sheegayna Hiraqal asagoo ahna cadowga ugu weyn uu lahayna nabiga waqtiga uu soconay sanadahana waa ay gudbayaan ilaa markii dambe la gaarayna furashadii Makka abu sufyaan asagoo cabsanaay ay wax uu soo aadayna nabiga xaggiisa waxaana magan geliyayna nabiga adeerkiisa Cabbaas waxa uuna la yaabayna tirada muslimiinta waxa uuna yaqiinsaday inaysan muslimiinta aysan ku aadin maanta waxa uuna maalinkaas islaamayna asagoo dhibsanaay oo cabsanaayane saas ay tahayna khayru khalqillaah maxamed ibnu cabdillaah calayhi salaatu wasalaam waa uu sharfay waxa uuna dhahayna qofkii galaa guriga abu sufyaan waa aamin isla markaasna Cabbaas ayaa waxa uu ku dhahayn aad qoomkaagu u sheegna waxa soo aragtay abu sufyaana waxa uu ka hormarayna ciidamadii muslimiinta waxa uuna ku dhahayna reer quraysh waa kuwaana ciidamada muslimiinta waxayna idin la imaadeen ciidamo idinka tira badan mana ku aadiin marka qofkii galaa guriga abu sufyaan waa aamin qofkii albaabkiisa isku soo xirana isagana waa aamin qofkii masjidka kacbada galaana isaguna waa aamin waqti yar ma aysan ka soo wareeganin ilaa marka dam islaamnimadii abu sufyaan ay wanaagsanaatay xaalkiisana uu ka fiicnaaday waxa uuna ka mid noqdayna dadka Alle uu u qorayna jannada oo liibaanayna waxa uuna ugu dagaalamayna jidka Alle si wanaagsan si taariikhdiisii xumeed uu ugu bedelana mid wanaagsan maalmo yar kadibna islaamnimadiisa waxa muslimiinta soo weerareen qabiiladii carbeed oo dhan kuwaasoo islaamku uu arkay inuu ku yahayna halis taasoo ayaka ku soo socotana mudanna in laga hortago waana dagaalkii xuneyn abu sufyaan ibnu xarbina waxa uu markiisii ugu horeysay ka garab dagaalamayna nabiga calayhi salaatu
السلام منا أوسن عررين مركي مسلميتي كالأي عررين نبيغن هريريه سلفاروجيي دوركي سحابي نبيغا كوهاري رسمتي اي دفاعي سي ايونو كجري أبو سفيان واحا او كوشرفين غنيمد أسقو سيين بقول نيف او جيل يا أفرتن اقيو سيدا او سيين كوه كالأي قلوبتو دلسو دمايي وحو دهاي أبو سفيان والله أذيغ واحا تهاي ميت كريم وانا كلا دقالمي واحان اهيد ميد للا دقالة كان اقو في عن وان اسكو كاسو ديبي واحان تهينا ميد واحما جنجلينا كان اقو واناكسن اللا قير هكوغو ابال مريو سيدو كلنا نبيغ واحا او كلاقب قلينا دقالكي دائف واحا او نكميد هاينا جيسياشي فرتي واختي واو سعاني سندهانا واي قد بيان وقد بيتين واحا لقارينا دقالكي يرموك لابدي عيدنا واي كل ميان اساقنا واحا او داحتك جرينا مسلمين تا واحا او نبلابي انو مسلمين او كودي رجلية اساقو كودا هايو دادو يابوهي ألا واو سودو يهي غرغاركي ألانا واو سودو بادي اي سوغناد يا معشر المسلمين مالكاسن ابو سفيان واحا او دقالمين دقال اد او دارن هقاميه لقيه بيسين جري اي مدحي قريش ايامات واحا او يهين اسكري كاسو كميد اهانا اسكرت اسلامكا واحا او نهوستقا اينا قالد بن وليد ابو سفيان رجاد كليا او لهاين وحي اهيدنا جنادا اساقو فرونت جوغو او دقالك نحمر اي اي خلمر واحا ايشي كقلي سنة فلار سيداس ايون ايشي سوغو وايين جيدك اللي اللي عز وجل واحا او بدلين ايشي سجنو كاسي وابو سفيان واحا او نعلا او فصدين سنة كسودان اي كوبات اي هجرية دا اساقو داديس اي تهاين سيديتن اي سيديت سنو واحا نكودو كذين عثمان ابن عفان رضي الله عنه اللو كون حريس ابو سفيانو اللانا هانالاسو سارا اذيق اي نبيجينا محمد عليه الصلاة والسلام.